iyadoo la galay maalintii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ahaydna maalintii loo asteeyey xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa subaxnimadii hore ee saaka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani waxay isugu soo baxeen shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada berbera iyagoo ku soo bandhigaya cududdooda taageere ay u hayaan xisbigaasi mucaaradka ee wadani waxaanay dadkaasi ku dabaaldegayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo muuqaallo kala duwan iyagoo weliba markii ay berriga dhammaysteenna u kacay xagga isi iyo badda oo ay ku dabaaldegayeen laashashka kala duwan ee badda oo laga lulay calanka xisbiga mucaaradka ah ee wadani fagaarahaasi waxaa dadweynaha kala hadlay guddida kambeynka xisbiga mucaaradka ee wadani loo soo magacaabay gobolka saaxil mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil mas-uuliyiin ka socotay heer qaran xisbigaasi waxayna bulshada ugu baaqeen in maalinta codka subaxnimada ay soo kalahaan codkoodana ay siiyaan xisbiga mucaaradka ee wadani golaa lagu maamaa gaarihii odhan jiray waxay odhan jirtay golaa lagu dheelayaa shacbigu uu ka yahay maxkamad guusha iyagaa qira waa caddayseen waa ismuujiseen berberi inay isbeddel u baahan tahay waxaan leeyahay saaxil ha noolaato saaxil ha noolaato maxaynu wasiirada kaga soo ridaynaa berbere ma baashaale berbere ma baasha yaraale ma caalima reexaan baale ma muuse biixaale ma samsam baale berbere intaasaa qaadatay oo shaabaddii qaranka bili dhaqaysatay waalidii sheegayahay berbere maanta waxa ku dhacay waynu aragnaa caban mayno caban mayno farteennaynu ku ciilbaxaynaa waxa allaale wixii dhacay taasaynu soo koobaynaa codku bayn loo ogaanayna cabdiraxmaan maxamed cabdilaahay musharixeenna allaha barakeeyo waynu isgaranaynaa maalintan idinka tagayna waan garanayaa maantana waan garanayaa labaatan ciso yaynoo haray sabir badan baa leedihin ragaadkaystabaatihiin dadku wuu adkaystaa in yar bay naga hadhay waxaan leenahay fartiinaasi sida maanta u soo baxdeen maalinta dambena sidaa u soo baxa maanta waa go'aankii kama dambaysta ahaa waxaan doonaynaa maanta ciddii wax inoo qaban lahayd soomaalilan oo dhan ciddii qarankan u hiinin lahayd maanta inaynu farta ugu hiinino fursad baynu haysanaa maanta saddexiyolabaatan cishe kadib farteennaasay noo hiilinaysaa iyadaa qori iyo rasaas kasta ka kulul haddaynu maalintaa ku ciilbixi weynana innaka ayaa ismeesha haysa dhignay dulmiya waa doorateen waa u hiiliseen waa u dadaasheen wuxuu idinka ballan qaaday inuu baddana macaanayn doono muxuu ku xigsiiyey berbere wuu liqay golaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa ilaa iminka si ammaana u soo gabagaboobay wejigiisii koowaad iyada oo welina bulshada magaalada berbere iyo gobolka saaxil ay tabayeen kaalintii komishanka doorashooyinku ay ku lahaayeen wacyigelin ay ka sameeyeen guud ahaanba gobolka saaxil bulshada gobolku waa qaar aan ilaa iminka fahansanayn kaadharka ay sitaan qaabkii ay ugu codayn lahaayeen